halkasto aad iga daawanayso waxaan ka codsanayaa inaad ku soo biirto jeneraalka Cabdillaahi Qadar waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan daawadayaal waxaan ku eegi doonaa atrishada Jacqueline Fernandez ayaa imika warar waxay sheegayaan in la xiray jeneraalka Salmaaqan ayaa isagu caawinay atrishada maadaama sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadii u dhowaa ay iyagu laftooda ay dhibaatada uga baxsadeen Jacqueline Fernandez waxay dhibaatadeedu ay ahayd mid saacadba saacadda ka dambeysa ay zaa'id u kordhisay waxaana gabadhaas fiidnimadii axadda iyadoo laga istaajiyay madaarka magaalada Mumbai oo si wax yar oo kooban la xiray waxay aad u damacsanayd in waddanka India ay isaga baxdo hase ahaatee markii la magaceeda la sheegay in ay ka mid ahayd dadkii ka faa'iiday lacagihii uu markaasi luunsaday sukiisa jandarasagaar oo gaaraysa lacag 200 oo koror oo ay markaa qayb ka ah dadkii lacagahaasi la gaarsiiyey qaar ka mid ah saaxiibadii u dhowaa ee Jacqueline Salmaaqan oo ah jacqueline ugu weyn ee saaxiib la ahayd ayaa la filayay in ay caawiyaan hase ahaatee maadaama ay dhibtan ku jirto way ka gaabsadeen in ay ka hadlaan ila ku dhowdhow waxay sheegayaan in marka la xiray Jacqueline Fernandez hase ahaatee qaar ka mid ah saaxiibadeeda la waayay in arintan ay ka hadlaan ama ay fikirkooda ka dhiibtaan xitaa qaar ka mid ah dadka saaxiibada la ah ayaa dareensan haddii xaaladan ay faraha la galaan in markaa ay dhibaato u keeni doonto atrishada waxay ku sugan tahay xaalad walwalkeeda leh waana qof aad u dabeecad wanaagsan rajab badanna ka lahayd mar walbana damacsanayd in ay ku noolaato nolol aad u wanaagsan waxaana ay inta badan lahayd saaxiibo oo ka mid ah Jacqueline Salmaaqan hadaba ninkan iyada maxaa ka dhex dhacay ayaad isweydiinaysaa oo ay lacagta markaasi ku soo gaartay Sukesh waxa uu isagu xiriir la bilaabay Jacqueline Fernandez bishii January ee sanadka 2022 bilowgeysii waxay xiriirkooda uu gaaray heer uu soo gaarsiiyo hadiyada kala duwan sida in uu u gado bisada lagu magacaabo Persian Cat taasoo lacag waali uga bixiyay halka sidoo kale lacag ilaa iyo dhowr kun oo konton lag camal gaaraysa uu faras ugu gaday halka waxyaabo badan oo hadiyada ah oo gabadhaasi u geeyay hadiyadahaasi oo isagu islahaa waad ku soo jiidan kareysaa atrishada balse atrishadu aysan ka warheelin in dhibaato markaa ay lugaha la gali doonto hadda waxay bartanka kaga jirtaa dhibaatadii lacagaha 200 ee koror oo ninkaas uu qaab markaasi tuugnimo ah uu ku helay waxaana uu sii saameeyay xitaa atrisha kale oo lagu magacaabo Noora Fatih oo la sheegay in mid ka mid ah hadiyadaha oo hal lag marka ahayd iyada lafteeda uu gaaray waaxda AD oo dabagal ku sameynaysay gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa u yeertay su'aalo ayaana markaa loo balansiyay in ay weydiiso December 8-deed xilli marar hore oo ay u yeertay ay gabadhan iska indhatirtay magaalada Mumbai oo ay rabtay inay ka duushana axaddii fiidnimadeedina waa la qabtay waxaana loo sheegay in dacwad ama gal dacwadeed uu ka yaalo saldhigga taasoo ku aadan lacago ee iyadu luunsatay hadaba talow ma laga yaabaa inay ka badbaado haddii kiiska maadaama imika uu kaliya marayo maxkamadda in loo cududjoobo oo maxkamad la soo taago ma u malaynaysaa in Jacqueline Fernandez ee xabsiga loo sii taxaabayo maadaama hadda kiiska uu ku cad yahay oo ay markaa arrintaas ay tahay mid saxa oo ay ka qayb qaadatay warkan hadda waxaa qoraya warbaahinno kala duwan oo markaa leh in markaasi waa la xiray kuwa oo saacadii ina soo dhaafay dhahay waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaabada in loo xiro balse hadda ugu dambeyn xabsiga ayaa loo dhaaldhiciyay sida wararkii u dambeeyay ay sheegayaan maadaama bilowgii hore kaliya ay ahayd in la saadaaliyo in gabadha markaasi la xirayo atrishada Jacqueline Fernandez Salmaaqan miyuu badbaadin doonaa daawade mase isleedahay kiiskan loo dhigay waa ay ka baxsan doontaa maadaama ninkaas dhaqaale waaliya uu markaa ku farqay ayadana ay markaa iska noqotay dumar oo lacagtii markaa iska raacday.